wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka dowladda puntland ayaa waxay sheegtay inay soo kordhiyeen waaxda faafreebka qoraalka wasiiru dowlaha wasaarada warfaafinta cabdifatax nuur ashkir ayaa waxa uu maktabadaha ka codsaday inay qoraalada buugta soo mariyaan waaxda wasaaradda isagoo sheegay in looga baahan yahay in laga tafatiro waxyaabaha lidka ku ah dhaqanka diinta iyo weli jiritaanka puntlandt vgdowladda waxaanugu yarnay in aan ratdadweynaalasoocodsiino go-aan kasoo baxay shirkii wasiirada bisha maalintii khamiista ahayd shirkaasoo ku saabsanaa in la sameeyo oo marat la abuuro oo la yegleelo waaxda faafreebka taas oo macnaheedu uu yahay in marata buugaagta iyo wax kastoo qoran maqal muuqaal eesoo gelaya puntland ay dowladu faafreeb ku samayso ayadoo aan maarata si dhow ula shaqaynayno maktabadaha ka shaqeeya degaanada puntland kutubta keena sidaa a la socotaan maaragtay wacyigii wax aris iyo wacyigii shacabku waxaywaa uu kordhayaa bisle mar ahaantaasi waxaa laga maarmaar noqotay in aan la soconno oo si dhow ula soconno wax ku saabsan maarat kutubta soo galaya dalka faafreebna aan ku samayno dhiirigelinna aan usamayno maarat halabuurka iyo dalinyarada soo kacaysa maktabadaha waxaan faraynaa in saddexdii biloodba mar ay noo soo diraan liiska kutubta ay keenaan oo aymr wadanka soo gala si aan u fiirinno oo marata kutubta khatarta ku ah maaragtay diinteenna islaamka ama marata akhlaaqda maragta anshaxa aan maragta tala ku siino inay ka saaraan liiska kutubtooda si aysan bulshada u gaarin marata kutubta noocaasoo dowladu ay mamnuucday isla marahaantaas maaragta madbacdaha kutubta daabaca ee ka jira buntland waxaan faraynaa ayagana in buug kasta oo loo keeno oo ay daabacayaan ay usoo diraan qoraaga buugaas maaragta wasaaradda warfaafinta wasaaraddu waax waxay leedahin had waxda faafreebka waaxdaas ayaa si fiican ula shaqeyn doonta buuggiisa ayaa la taftiri doonaa maaragtay waxaa weeye la baari doonaa waxaa lagu caawin doonaa qoraagu hadduu yahay qoraag cusub bal in lagu daadihiyo maaragtai ama lagu anqariyo wawax qorida iyo maaragtai nidaamka fiican ee wax loo qoro